shirweynihii afraad ee xisbiga mucaaridka ee u cid ayaa maanta si rasmiya uga furmay hoteelka Mansuur ee magaalada Hargeysa. Shirka oo socon doona muddo 2 bisha ayaa waxaa ka soo qayb galay ergooyinka xisbiga u cid ee ka kala yimid gobollada dalka iyo weliba dibaddiisa, waxaana shirka ka soo qayb galay hoggaanka ugu sarreeya xisbiga mucaaridka ee u cid oo ugu horreeya guddoomiyaha xisbigaasi Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka 2aad ee golaha wakiilada Somaliland Xildhibaano, saraakiil ka socday beesha caalamka, mas-uuliyiin ka tirsan xisbiyada qaranka Somaliland, aqoonyahano, iyo sidoo kale marti sharaf kale oo lagu xasuumay munaasabadda. Waxaana ugu horreyntii shirka furay guddoomiyaha xisbiga cadaaladda iyo daryeelka u cid Injineer Faysal Cali Waraabe. Waxaanaynaa shir guddoonkii inoo daadiyay shirkan qiimaha liya ee bilicda leh oo inoo wadi doona. Waxa weeye chairmanka shir guddoonku wuxuu noqonayaa mujaahid macadirna waa la yidhaahaa Siciid Ucid, Siciid Cumar, Siciid Cumar Axmed. Waa ruux xogaa Ucid ah, waa qoladii dagaalkii Bedr ka soo qayb gashay weeye. Waxa weeye Cabdisalaam Sheekh waxa ku xiga xogayihii duulista, ninkii u helay beri inoota doorashooyinka, ninkii ay guddoomiyey ay siisay hay-adda NEC ay jiri waa ugu nidaam wanaagsanaa, asxaabtoo dhan Bashir Xamare, Mujaahid Bashir Xamare ayaa weeye. Waxaan leenahay ergooyinka ay shirweynaha ma ogolaateen inay saddexaas inoo wada sodayaduguna waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarreeya xisbiga mucaaridka ee u cid oo ka warramay muhiimadda uu leeyahay shirkan oo socon doona muddo 2 bisha. Duulkii uga mas-uulka ahaa ee anigoo ah guddoomiyihii gobolka oo dhammaan ku soo dhoweynaya ergada ka timi gobollada dhammaantood Jamhuuriyadda Soomaaliland ka kooban tahay, waxaan leeyahay gobolkii Marooda Sheekh ku soo dhowaada uu ka dhacayo shirweynihii afraad ee xisbiga cadaalad iyo daryeelka oo ahay 1500 oo qof oo caawa fadhiya hoolka aynu aragnay sida u wanaagsan. Waxa uu kaloo qaybinta aan samaynay qaybintii golaha dhexe. Golaha dhexe wuxuu markii hore ahaa 210, maantana waa 310, waanu firdhinay markii aanu eegnay xeerka waxkaa beddelka kaabista lagu sameeyey xeerka xisbiga cadaaladda iyo daryeelka ee u cid. Markii aanu eegnay gobollada dalka uu ku kooban yahay, markaanu eegnay debedaha oo xisbigu u yahay qaybta ugu weynee laamaha debedaha tixgelinay, sidaa awgeed baan golaha dhexe aanu ugu kordhinay. Shirweynaha afraad waa shir dastuuriya oo dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland ku yaalla. 20-kii sannadood ee uu jiirsaday xisbiga u cid, 3 shir oo hore ayuu qabsaday, kalena waa kii afraad weeyaan. U cidnahay waxa Afrika dib u dhigay waxa weeyaan qorba xisbi inta la doorto in madaxweynihii inuu muddo kordhin sameeyo oo sababo gaar ah uu sameeyo. Waxaanu diyaar u nahay anagu in doorashadii la qabto mar walba. Ku hadlayaa afka hawaanweynaha xisbiga oo cid ee cadaaladda iyo daryeelka ee gobollada Soomaaliland oo dhan, waxa aan bashaaro weyna oo u sharaf naga mudan guddoomiyaha xisbiga oo cid Injineer Faysal Cali Xuseen oo Soomaaliland baal dahaba u ah oo xoogga saara dhalinyarada iyo haweenka. Dankooda waxaa iyaguna madasha ka hadlay isla markaasina si weyn u soo dhoweeyey shirweynaha afraad ee xisbiga mucaaridka ee u cid. Libaanadii ka soo baxay xisbigaasi aqoonyahano iyo sidoo kale mas-uul sare oo ku hadlayay afka beesha caalamka, oo siyaasadda magac ku yeesha ama heer ka gaadha meel uu wax ka soo bilaabaa, cid baa soo saartay, cid baa jaalis ka siisay, siyaasi kastana maalin buu dhashaa, iskama dhasho oo cidda kama soo dhacay, cid baa dhashaa. Aniga siyaasiyaana waxaan ka mid ahay midihii xisbiga u cid, waxaan ahay ubadkii u cid,
ويدس يا صديق أنا وعي وحنا هاي بنتي وعي وحنا هذا ولا سياسة وعي إن شاء الله. هذه الشهر حزب النمضة يا قرن النمضة يا حزب خلدن أنا هو دراك هو نسيوا هي على كيش لا ينقول ليني يكوفيتي شلا ينقول ليني إلى المنطقة كحرقونا أو كبومنا يدو هرب السوشيال ميديا هاي وجرين فيديو يدو حسبيكان عن مناسبة أكو قبصناي عن كور ليني مانتا إلى مكان كورونا كبومنا دراك هو نسيوا هي حسب النمط على جلوه هنا زي الله يهدي كورنيسكا أرضا واحد نبلاونا حليجي أين هذا السور لهاي دولة أذاك لهاي سنة ديا ليه بلون يا نو مالدي أنتي من مر كيو رسي لو كردي يا رقي معارض هاي برجع تسوي دور جد كورنيسكا سنة ديا ليه بلون إيه مكوي ودو كورنيستي إيه ولا ما راح من أوضاي ولا ودو كورنيستي سيلاي ودو كورنيستي موسى روا الله قاضي يا لكن واحد لي ما أنت وين أنت كان لي يكون ريسو حلا لي وحنا ترى ما شفته كيسني ما نو بان هاي يين إنه كنت قدي شيء سكعت عندنا أي نو هات سيريس كيل لو نو واحد كورس لي راه ده حلا لي ورها الله فرو ورده ده وال فرو وشرعي لكن سيد أوكل هريان حتى كورتي تهاي حتى مدعوين تهاي الله قد قمه وهلا سمايو ووتا كفودة ده هلا قدايو الله بوليو دوبيان الله بوليو اتكا سوالكا سوتيني مراد كولا سنة الى حبنا اتكا سارو ما توحي اوبا عنا هاي تلك السومالي لانا يكون الله هاي إلا كريئيو ولا كالفرديو وطاتك الله قيوه وباهني لكن وحي اوبا عنا هاي مطا إلا يسوكينو About how important Faisal is as much in the history as Somaliland present. I could notice that he's a true person with dialogue and honest. To sum up, he's a leader that always put the objective of his country first. ugu dambeyntii waxaa madasha ka hadlay saraakiilka socota xisbiyada wadani iyo sidoo kale kulmiye kuwaasi oo lagu casuumay furitaanka shirweynaha afraad ee xisbiga mucaaradka ee u ciid rajaynayaa shirka afraad ee kongreska xisbiga u ciid inuu guul ku dhamaadana waan u rajaynayaa marka waxaan leeyahay insha Allah guul buu ku dhamaan doonaa waxaan hambalyeynayaa shirweynaha afraad ee xisbiga u ciid aan sida ay Soomaaliland ka warqabto xisbiga u ciid ugu tacaalooyay xisbiyada Soomaalida aan eebiga saar runtii waa xisbiyada inoo taagay didimada dimuqraadiyadda ee aynu maanta ku naaloonayno waa xisbiya soo saaray leadership iyo hoggaan dhalinyaro oo maanta dalka xukuma oo maanta dalka rajo weygeliyey ugu dambeyntiina waxaa shirka soo xidhay guddoomiyaha xisbiga cadaaladda iyo daryeelka oo injineer Faisal Cali Waraabe waxaana hadaladiisi ka mid ahaa hadaba maanta waxa idiin sheegayaa maxamed xaaji raacil baa loo baahan yahay halku inaga qaaday baynu joognaa dadku inaga furfuray oo maanta ina haysta anaa idinka furfuraya insha Allahu ta'ala anaa idinka furfuraya rag aan ognahay oo iska daayanay xusbi furtaan urur leh aan biibinta furun karin biibinto biibinto ayaa yiri axsaab aan furanayna marka ma wuxuu jeedaa inuu sidii tii horo kale anna xawaashay marayo ciidan xawaasha marayo laba biibinta wale ula tartamo anaga la tartamaysa walaal maxay hoogaas anaga la tartamaysa doora shahadeen dhici weeydo madaxweyne ku aqbali mayno ma ogolaanaya dhorto bisha noofambar hadday doorasho dhici weeydo maxamed uu sabiixiyo أنا ورقد قاعد حكى سواد كاتين منهن منهن كدا غير رقم يا لد كدا حرير كوسار تلفزيون كيستار هرقيسا هذا
oo hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargees ama xidig 2/2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland.